in siyaasada lagu soo galo doorashooyinka soo muuqda maxay faa'iido u leedahay hannaanka dimuqraadiyadda? Guddiga doorashadu waa ku celinayaa, wuxuu leeyahay soo buuxi 30% aweer. Taasu waa soo marka aniga iyo laba nin amba hal nin oo ina adeerka aan xisbiga member ka wada noqono ragga xisbiga wax u qoondeynaya guddoomiyihii iyo waxay soo qaadayaan raggi gabadhi meesha way ka baxaysaa. Suurtagalaasa ini doorasho lamii codye ee dheeda iyo walaagii oo dastuurka laska ka haysideena nahan iska ran. Marka horaba dhismaha xisbiga waxaa la ilaalinayaa jinsi inuu u idil yahay, dadkii Soomaaliyeed inay u idil yihiin, goboladii Soomaaliyeed inay u idil yihiin, deegaamada gobolada Soomaaliyeed inuu xafiis ka wada qoran yahay. Sida ku cad qodobka 46 ee dastuurkana, awoodda dalka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxay awooddooda u adeegsadaan inay iyagu si toosa u doortaan dadka iyaga matalaya. Han raabto meelay raay 2028 inii walanka darawal ku yaabay doorashada markii onay biyaas 2028 meelay raay dawladda meelay raay hab oo dhalinyar ahaan aan huladaase ama deegaan ahaan aan huladaase. Haddii la arad degmada buur ha kaba ya tusaale ahaan aan qaadade population badan ka nool 400 iyo dibiyo amba 300 iyo 80 aro oo tuulo iyo hoos kooyas degmadaasna shan kursi la siiyay degmada ceelbuur oo khantun qoflay ka noolaanna khantun kumlay ka noolaanna shan kursi la siiyay marka saaliska aamina kor marka deegaanadaas population-ka kisooda see xaq ka helaya. Dimuqraadiyaddaasu nidaamkaasuna wuxuu leeyahay waa nidaam waqtiyaysan. Dowladaha qaarkood waa 4 sano, kuwa waa 5 sano, kuwa waa 6 sano, hadba sidii ay dastuurkooda ugu qoran. Nidaamka PRC-ga oo proportional representation ka ah nidaamkaas imay ka shalgadiisan yihiin 4.5 su'aashaada koowaad. Marka laba gobol iyo wax ka badan aniga ahaan kasoo jeedaa, haddana doorashadeedii maanta hal gobol ay kusoo arooray. Marka ma ballaarinaysaan oo axsaabta nin kasta gobolka kasoo jeeda iyo deegaan doorashadii iyo dowladdii kacaanka dadka meeshay kasoo galaya ma gaarsiinaysaan mase wili 4.5-ka barnaamijka? Aad umaadsan tahay su'aashaas inaad qoratay umalaynaya. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka shaqaalaha ka shaqeeya 90% waa dhalinyaro, odayaashu waa 10. Haddii doorashadii suurtagal waayd lang codyey siin suurtagal waayto dhagaaga waayd walkale ka bedelan sheentana siin diyaarsinina bedel kale haystana ama langi odyey boorlan helaana dagaal bilaawday leer lafade. Guddigu waa madax bannaan yahay, dastuurka sheegaya waxaa sheegaya qodobka 111-ga door xisbigu cidna kama amar qaato, madaxweyne, prime minister, xisbi mucaarada, oday dhaqameed, qabiil, minda kama amar qaato. Waa dad madax bannaan, laakiin xisbiyadii buu la shaqaynayaa, dowladdii buu la shaqaynayaa, dad kasta dadkii daneeyaashii oo dhan buu la shaqaynayaa, waxaasoo dhan shaqaa ka dhexaysa.